salaama saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 3/12 sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: faahfaahinta kala duwan oo ka soo baxaya wiil iyo gabar walaal ah oo lagu toogtay magaalada Muqdisho, madaxweyne Farmaajo oo ka soo laabtay dalka Qatar iyo dood kulul oo ka dhalatay diyaaradii uu la socday, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday doorashada kaliya ee uu ogol yahay madaxweyne Farmaajo, waa maxay mowqifka ra'iisul wasaare Roble kadib markii mucaaradku ay qaadaceen doorashooyinka? Faahfaahinta dheeraad ah oo ka soo baxaya xiisadda u dhaxaysa Saciid Deni iyo ciidamada BSF iyo mid ka mid ah dalalka caalamka oo soo farageliyay arrintan, iyo maamulka galmudug oo degmo u aqoonsaday deegaan ka tirsan gobolka Galgaduudo. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Aadiyad ku cusubtay janaalkan, ku soo biiro subscribe sar oo muuqaalka laag soor share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatana warkii ofisan. Ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ayaa xalay Muqdisho ku toogtay wiil iyo gabar walaal ah. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaal ah kadib markii rasaas ay ku fureen mooto bajaaj ay saarnaayeen. Arrintani oo ka dhacday isgoyska dabka ayaa waxaa ku dhintay Allaahu naxariistay Sakariye Maxamuud Kalafoge iyo Sawdo Maxamuud Kalafoge oo walaal ahaa. Ma cadaylay hadda sababta ciidamada dowladda federaalka ay u rasaasayeen mooto bajaajtaasi ay saarnaayeen walaalahan, hayeeshee waxaa mararka qaar dhacda in ciidanka dowladda ay rasaas macna darro ku furaan darawalada mooto bajaajta. Wararka qaar ayaa sheegaya in Sakariye iyo Sawdo ay ka yimaadeen dhanka isbitaalka Yardameeli una socdeen in casho ay u soo iibiyaan gabar ugu foolanaysay isbitaalka Yardameeli, inkastoo faahfaahinta dheeraad ah aan laga bixin arrintani. Weli wax faahfaahina lagama hayo askarigii furay rasaasta, waxaana markii ugu dambeysay ay goob joogayaal sheegeen in isaga iyo ciidankii la socday ay gaarigii ay wateen uga tageen isgoyska dabka. ciidamada dowladda ayaa boqolaal qof oo shacab ah ugu dila Muqdisho sabab la'aan, waxaana yar inta lasoo qabto loona maxkamadayo falalka foosho xun ay kula kacaan shacabka. geesta kalena siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya, ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inuu ka soo horjeedo doorasho xor iyo xalaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Farmaajo uusan marnaba ogolayn doorasho looga guuleysanayo, uuna doonayo in mar kasta uu go'aamiyo doorashada natiijadeeda. siyaasiga ayaa qoraalkiisa ku soo qaatay tallaabooyin dhowr ah oo uu sheegay in Farmaajo uu kaga hortagay inay qabsoonto doorashada, isla markaana uu ku qasbanaaday in dalka uu aado doorasho, taasna ilaa iyo hadda uu ku haya booba. qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dhignaa sidan: dib u xasuuso dagaalkii dheeraa ee uu Farmaajo u soo galay in aysan dalka doorasho ka dhicin. June 2020 ayuu golaha shacabka ansixiyey muddo kororsi dadban, laakiin la hubiyey magaca doorasho qofiicoda, taas oo uu gadaal ka riixayay Farmaajo. laakiin aqalka sare, madaxda dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ayaa iska diiday qorshaasi. July 2020 waxaa furmay shirkii dhuusama reebkow. dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in la qabto doorasho taladeed loo dhan yahay, kuna dhacda muddo xileedka harsan. July 19 ilaa 22 waxaa dhacay shirkii dhuusama reeb laba, waxaana lagu heshiiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto waqtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. shirkaasi waxaa Farmaajo u caddaatay in ra'iisul wasaarihiisu uusan la wadin muddo kororsiga. maalmo kadib ayuu 25 July xilka ka tuuray. 17 September 2020 Farmaajo waxa uu ogolaaday heshiiska doorashada dadban. November 2020 gudiyada doorashada ee heer federaal, inta badan dowlad goboleedyada iyo Somaliland, ayaa soo saaray
xubno u badnaa nabad sugid shaqala rayid iyo taageerayaasha nabad iyo nolol. 6 Febraayo 2021 shirkii dhuso mareeb 4 ayaa natiijo laan ku soo dhamaaday iyadoo la isku mari waayay maamulka gobolka Gedo oo farmaajo uu ka fuqi waayay. 12 Abriil 2021 ayuu halkii uu ku taamayay soo istaagay, waxaana uu sameystay muddo kordhin 2 sano. 25 Abriil 2021 gadoodkii ciidanka ayaa dhacay, taasoo qasabtay inuu muddo kordhinta ka laabto. 10 May 2021 ayuu ka laabtay muddo kororsigii. 27 May 2021 waxaa la gaaray heshiiskii golaha wadashiga qaran ee doorashooyinka. 19 May 2021 ayaa dib loo magacaabay guddiyadii doorashada. October 2021 waxaa bilaabatay doorasho boob ah oo la isku hortaagan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey waxaa la soo maray loolan adag oo 2 sano ku dhow oo la isku hayay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Farmaajo mar walba doorasho waa uu diidanaa, ilaa haatanna ma ogola doorasho tartankeeda loo siman yahay oo uusan boobi karin ama uusan diidi karin natiijadeeda. Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa dalka ku soo laabtay iyadoo dood kulul ay ka dhalatay diyaaraddii uu la socday. Warkaas iyo wararkeenna kale aynoo faahfaahinaya wariyaheenna. Waad mahadsantahay. Halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janaalkana. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo oo ka mid ahaa dad lagu casuumay qaybgalka furitaanka koobka kubadda cagta ee dalalka Carabta ayaa magaalada Dooxa kula kulmay amiirka dalkaasi Sheikh Tamim bin Hamad Al Zani. Dood ayaa ka dhalatay diyaaraddii Qatar Airways ee Farmaajo keentay magaalada Muqdisho kadib markii uu xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa baraha bulshada ku baahiyay muuqaalka diyaaradda Qatar Airways ee siday madaxweynaha oo isaga kaliya soo raacay keentana magaalada Muqdisho. Fariintaasi waxaa si weyn uga carooday oo jawaab la yaab leh ka bixiyay Cali Yar oo ah la taliya Farmaajo kuna magacaaban xilka guddoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir. Waxaana qoraalka jawaabta kamid ahaa hadii uu deegaankaagu yahay guryihii dhulkii magaca danta guud looga qaaday marastii deganeed ee magaca qaranka looga sii xoogay way kuu sahlan tahay in aad sawirka qaado diyaaradda Qatar Airways ee Muqdisho maalin dhaafka u timaada. Haddii ay siyaasadii iyo xigmadii ku soo aruurtay madaxweyne Farmaajo ayaa diyaarad hebel saaran iyadana waa tusaale fiican iyo qof qiimo lahaa ama leh odowaa oo kale laga qaato ayuu yiri. Dowladda Qatar ayaa gacan saar la leh Farmaajo iyadoona dhaqaale ahaan ka caawisay 2017 inuu madaxweyne noqdo, waxaana la sheegaa inuu weli haysto taageerida dowladda dalka Qatar. Geesta kalena daawadayaal, waxaan u eegaynaa xog ku aadan mowqifka ra-iisul wasaare Roble kadib markii mucaaradku ay qaadaceen doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynayay in la joojiyo doorashooyinka dalka kadib markii ay qaadaceen midowga musharaxiinta, waa sidoo ogaaday dabagalka wararka. Midowga musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen 30 November ku cadeeyeen inuusan raali ka ahayn aqbalaynin qeybna ka noqonaynin boobka socda ee lagu dibin daabinayo shacabka Soomaaliyeed laguna burburinayo geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowladnimada. Midooga musharaxiinta ayaa sidoo kale qoraalkaasi waxa ay ku sheegeen in Roble ay ka dalbadeen in la joojiyo doorashooyinka balse uu ku gacan seeray taasi oo ku qasabtay in ay si shaacsan u dalbadaan in la hakiyo doorashada. Si kastaba, ila wareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dabagalka waxay u sheegeen in qaadacada mucaaradka Roble aysan waxba ka bedelaynin mowqifka Roble ee ah in doorashooyinka dalka ay sii socdaan wixii cabashooyin ah ee jirana la xaliyo. Sida aan xogta ku haynay, Roble ayaa qaba in haddii ay jiraan kuraasi qaldan loo maamulay ama si gaar ah loogu muransan yahay in mid mid loo eego balse aysan sax ahayn in dhammaan doorashada dalka la joojiyo. Afhayeenka Roble Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka maalin ka hor waxa uu eedo doorashada ka leexiyay ra-iisul wasaaraha kuna muujiyey inay ka go'an tahay inay sii socdaan doorashooyinka. Doorasho marka la fulinayo waa xaqiiqo inay cilado la soo baxayaan balse haddii ay khaladaad dhacaan waa in sixitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada ee aan noqon mid caadifad ku dhisan. Waxaana awooddaas iskale guddiyada u xilsaaran hawshaasi ee ra-iisul wasaaruhu ma ahan garsoore seeri la taagan oo kiis walba laga doonayo inuu gaar u xaliyo, ayuu yiri Macalimow. Mowqifka Roble ayaana astaan u ah sida ay ku kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulafaaha islamarkaasna garab xoogan siiyey markii ay sayeen madaxweyne Farmaajo.
xaajo isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii uu bishii October ku tagay dalka Qatar halkaas oo wararku ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Farmaajo isla markaasna lacago malaayiin dollar ah uu ka soo qaatay waa sida wararku qaar ee tilmaamayaane danka kalena waxay faafayna dheeraad ka soo baxayaan xisadda u dhaxaysa Saciid Dani iyo BSF haddaba mid ka mid ah dowladaha caalamka ayaa la sheegaya inay soo faragelisay xisadaasi xisadan maalmihii ugu dambeeyay ka dhex ognayd agaasimaha hay'adda BSF iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si weyn u qawowday saacadii ugu dambeeyay sida ay dabagalka wararka u sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda BSF agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaan oo ah mas'uulka xilka qaadistiisa ee sababtay xisadda waxa uu qorsheynayaa inuu xilka iska wareejiyo agaasime Maxamuud Diyaan ayaa tallaabadaasi qorsheynayay kadib wadahadallo ilaa iyo hadda aan si dhab ah loo ogeyn ee dhex mareen isaga iyo saraakiisha Mareykanka ilaa iyo hadda ma jirto wadahadal rasmi ah oo dhexmaray maamulka Puntland ee uu hoggaamiyo Saciid Dani iyo agaasimaha waxaana xiisadan hoos u dhigay saraakiisha Mareykanka ee wadahadalka la yeeshay Diyaano saraakiishan ayaana ka soo xiganay in agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaano inay dhamaatay arrintii u dhaxaysay isaga iyo dowladda sida uu ogaaday dabagalka wararka waxaa socda dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo BSF kuwaasi oo ay wadaan isimada maamulkaasi waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda la kulmaan dhinacyada hay'adda BSF isimada ayaana sidoo kale saacadii ugu dambeeyay waxay kulan la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda kulankaas oo qayb ka ah wasiirka amniga Puntland oo kala horeeyay hanjabaad culus hawada u mariyay ciidamada BSF ciisadii maalmihii ugu dambeeyay ka dhax aloosneed madaxweyne Dani Agaasimo Diyaano ayaana waxa ay si weyn u saameysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inkastoo hadda ay xaaladu tahay mid degan halka dowladda oo diyaar nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee maamulka Galmudugna waxa uu degmo u aqoonsaday deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa shir gudoomiyay shirkada dabadlaha ee golaha wasiirada Galmudug oo qabsomay magaalada Dhuusamare shirkan ayaa looga hadlay arrimaha amniga doorashada iyadoona dhinaca kale warbixin looga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha kuna saabsaneed degmeenta Xiraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud shirkan oo ka soo qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Cali Daahir Ciid ayaa looga dooday warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha iyadoona ugu dambeyntii cod loo qaaday degmeenta Xiraale oo goluhu si aqlabiyad leh u ansixiyeen si kastaba waxaa la filayaa xeerkan ee meel mariyeen wasiirada maamulka Galmudug ay ku aadan in degmo laga dhigay Xiraale ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka maamulkaasi si ay u meel mariyaan ugu dambeyn oo saxiixo madaxweynaha Galmudug qorqor dhawaan ayay ahayd markii nidaamkan oo kale ee martay degmada Gurceel oo haatan ugu dambeyn baarlamaanka Galmudug uu aqoonsaday inay noqoto degmo rasmi ah gudahana daawadayaal wanaagsan intaa warkii waad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan hadaan ugu cusubtiin nagu soo biir oo subscribe saaray janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela ararkii warbixinada 24 janaalkan ku baayna aragtidiin halkoo soo nagu reebo muuqaalka share garay laakiin waa inuu muhiim daawadayaal waana kuma sentiin daawashada ila socodka warka janaalka dabagalka wararka.